دكتور مصطفى قبل تقلين كلوس ما ينوي أيو ويدين رالك هاي إن أنيجا يكمل مانك على بانو قلا نسيبونا قبل دينو أقولاتي ده نوع خاص ما ينادح هذا تو نركا قلين نضاي كوس ما ين خاطيرتو مدلم مده إن يضل إلى لنا ينضافضة قل كقلينك إيو طبعا سيانة واحدة باتي وقسو قارين قوفك قلين كالله سمين ايو وليها طبعا اختار كو حيوشا إن انقلب كيان حلين ان انت كل ما ان كوفيد دي هولا كالله لنوصا ووضا مركا قردو بينو قولك قلينك هدي الله إيدا انو قلي دونا meelaha ugu badan ee dadka baruurtu ay ka gashaa waa meelahay dabarka hoose ha ha dhinacana ugu badan halkaas Soomaali eeg haa haa halkan eeg imika eeg halkan eeg intay tahay ha ha dhinacana way weyn tahay haa waxay u baahan doontaa inaan hadhowta igu soo noqotaan dabarka ka jira waxa ima jiray u baahan tahay way way baruurti baan ka guray laakiin hargi wali uu yaala marka dadka xoog u baahan in la shubo haddii u tumaayna way ugu soo noqonayaano waxaan ka guraya eegwa tan eegwa yaraatay ha ha eeg halkan waa baruurta ha ha iyo eeg waan ka shubaa marka maxaa ku xigayay markaad shubitaanka dhameeyso dhinaca kale aan u wareejinaya ha ha dhinaca kale aan u wareejinaya ha ha markaasan caloosha xagga sare ayaa sidan oo kale sameynaya dabadeedana calooshi baan jaraya waxaan jaraya skinka haragi baan jaraya qalinada noocan oo kale dr mustafa waa dadka baruurta lagaga meerayo muddeyntee leg bay adduyada ka jireen waxaa la bilaabay liposuction-kan ilaa 100 sano ka hor berigaa complications fara badan bay lahayd dad badan baa ku dhintay laakiin iminka biyaha lagu shubayo halkan waxaa la bilaabay 3 sano ka hor oo berigii hore maxaa la samayn jiray markaa berigii hore waxaa la samayn jiray waxaa lagu mudi jiray uun dawooyin dhiig yaraynaya ee qofkii wali dhiig badan baa ka soo bixi jiray markaas mid dhakhtar oo California jooga ayaa fikro yiri haddaan biyo badan ku shubo ma istaagayaan dhiigu ma istaagayaan markaas isku day markaas uu arkay dhiiggiina uu istaagay mashiinkana markay biyo badan yihiin kan xoog baad u isticmaali karaysa waa biyo dhex galaya may fahamtay marka iminka dhinacan kale marba sibaan uga shubaa wax iminka sidan aan uga shubayaa dhinacan markaan sidan idhaahdo marka qalinada sidan oo kale ah adduunyada waddanka ugu badan Maraykanka u badan Maraykanka waxaana ku xiga waayo Maraykanku dad badan yahay laakiin xoog waxa loo isticmaalaa South America, Colombia, Venezuela, Argentina dadkaas ayaa weeye dadka aad isu qurxiya adduunka marka la eego per capita laakiin xoog ba halkan iminkana waxay noqotay berigii hore dadka lacagta huusin baa samayn jiray iminka qof waliba budget buu samaynaya si aad gaari u iibsanaysid iyo sidaad cunto u soo adeeganaysid ayuu odhanayaa qurxiduna lacagtiisa waa inaad meel u dhigtaa berigii hore sidaa may ahayn iminka marka haddii recession la galo oo dadku waana shaqooyin haysan ama lacagtu ka yaraato weli way samaynayaan waxan waayo iminka waxay noqotay waa sida roodhida oo kale roodhidii caanaha waa loo baahan yahay ama shaqeyn ama shaqee waa la mid tanna waa qasab aad baa loo sameeyaa ha qof waliba wuxuu doonaya inuu isqurxiyo ma doonayo qof waliba inuu eeg iminka waan dhameeyey waxaan iminka waxaan tegayaa dhinaca kale waan rogayaa marka iminkaan rogo ayaan bilaabayaa liposuction dusha dadana qaridii baan bilaabayaa alright let's get the bed let's flip eeg biyaan ku shubayaa jidka soo ma aragtid I'm out. Okay. Frank, can you switch me? Yeah. Oh, she's coming? Yeah. Okay.
مركا إيمكا وحيقة تمات دلبيا ها ها مركا إيمكا تيل بعد ما كل شوية can I get another bottle another liter مركا إيمكا إير أو كلام كوسي شوية ها ها وايو بيا بدون وينات كوشب تا وايو كنا كلو مركا كتني جيو baruurta jajabinayo haa kanu aad buu kulul yahay hada taabatiin wad ku gubanaysa okay marka waa inaan biyo badan ku shubo hadii kale jirkiiba aad u kululaan iyo damage ba ku dhacay skinka marka wax qabowjiyo waa inay helaan marka biyahan aan ku shubayo marka biyo biyahan wax weeyaan laba wax bay leeyihiin haa midna waa inay qabowjisa kulaylka haa mashiinkan haa talabaadna waa inay dhiig joojisa marka labada wax baan ay leedahay marka iminka waa ka كايمكا ديار بانو هاي اوكي بيكو فلو ما كوشو بايمكا مركا ايمكا ايمكو سو استاغي دي جيبا سو يرانا يا كان اي جد دي سو سو هدو نو مركا بحالة دا نان جلين يا بحالة دا سو ماركتي بحال كان ادو كلو هدانا بلاستيكا ير كود دشين كان دح جلي بلاستيكا haddan aadi isaga galiyo sida jirko dhanba wada gubanaya marka gubida waa inaan ka ilaaliyaa dadka magaalada aan deganahay Las Vegas dadka ugu badan ee dega wax weeyaan dadka Spanishka ah asal kood Spanishki ha waa Spanish weeye marka gabadhan waa Spanish marka dadka ugu badan ee aan qalaa waa dadkan weeye waa Spanishka weeye ee waxa ku xiga waa cadaanka haa madawgu dhif weey aan qala kuma badna madawgu miya haa madawgu intooda badani haa lacag ma haystaan haa dad aan lacag haysan weey dadkan ma taqaana Spanishko haa iyagoo wadankoodii ka yimi Mexico haa oo aan sharci haysan haa ayaa hadana lacag haystaan waayo waa dad habeen maalin shaqeysta aad baa shaqeeyaa markaas ay lacagtooda biirsadaan okay dadka kale sida Spanishko ma shaqeeyaan dadkan lacag bay biirsadaan lacag bay haystaan qof waliba qof Spanish oo homeless oo suuray lacag ma haysto ma arkaysid waliba way wada shaqeystaan waa dad xoog u shaqeeya wax kastana way qabtaan construction bay qabtaan haa beelada ka shaqeeyaan dadka halkan ii wada shaqeeya xafiiska haa iyaga way ayuu badiin qof kaliya mooyaan inta kale waa dadkooda ee waa kuwa halka ku dhashay weeye where's the rest marka imi kuwan badan baa sidan ugu sameynaya markaasaan bilaabaya marka bahal kale aad imi ku xireysa ha kanaan ku xirxiraya ha ha wuxu ka ilaalinaya inuu gubto jirku skinku okay marka waa ku tolaya hadhowta marka aan dhameeyo marka laga soo nuugayo marka hadhow miya marka laga soo nuugayo waan ka saaray uma baahni okay nuugidu kulayl maaha right ee waxay qaadataa mashiinka mashiin bay caawiya anigu barigii hore gacanta ayaan aniga physical gacanta dhaqaajin jiray xoog way san uga soo saaro baruurta haa imika mashiinka ay caawiya marka uu ka dhaqso badan yahay sidii aan barigii hore aan sameyn jiray wax kasta mashiin bay leeyahay uu sameeyo wax kasta marka processku wax weeyaan number 1 biyahan ku shubaya biyaha waxa la yiraa tumescence magacooda tumescence baa la yiraahdaa way can I get another trio oh you have it on there no marka biyaha markaan ku shubo intan sameynayo xididadii ayaa yaraanaya xoog right marka xididadu yaraadaan hadhowta markaan bahalkayga galiyo mashiinka aan liposuction ka sameynayo dhiiga yaraanaya ka soo baxay wali uu jiraa dhiig ka soo baxo marka qofka waxaan eegaa intaanan qalin haa dhiigoodu siduu yahay oo dhiiga leegaya dhiigaan eegaa haduu qofku dhiigu ku yar yahay haa waxaan oranayaa dhiigaaga waa inaad badisaa where yeah I got it dhiiga ku yaraanay markuu qofku dhiigu ka yar yahay waan diidaa inaan qalo waxaan ku jiraadaa dhaqtarkaaga u tag maybe the way dhiiga badiyaa haddii dumar yihiin eeg haa dumarku kuwa aad ku aragtay dhiiga inuu ku yar yahay inta badan waa dumarka wax dhala haa waxaana u keentaa caadada bil kasta caadada markuu dhiig ka lumo haa markuu dhiig ka lumo bil kasta waxa ku dhaca
وحلي هذا عين برتا وي دي جوحي أبا هاي إنه شركة دي قسميه وحلي هذا عين وبروي وي برورتنا وامد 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 صافتا تدو ها وي نمك وامد عرق وي وعرق وعرق حوك عليه ترقو ها ترقو تدمر كويت شرع سنة ومركي واتسون نوغي كريسة تنمك واتباتو تكلا ايج العسنة وددك السيجار كعبة وي وقفك السيجار كعبو ها ها شركة وده مو وناك سنة مو وناك سنة مو وناك سنة وحو وحو ويان شركي وضعيف وي سكين كواليتي مو وناك سنة وي برورت وشليع وي هاي هاي وي سيجار كو حكست وخرابين اياه ان دكتور مصطفى مركا هدو وح استامه اما موجين يقفك ان قليل نوع سلو سمي لما قران شركيسا وحبل راد ما يالمي ماي marka la fahayo dr mustafa lama gaaray waa inta soo ka wa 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 skinka iyo baruurta ka hooseeyso bas even muruqa ma gaarayo muruqa ka hooseeyo baruurta haa eegi minka durba waxaynu gaadhay half a liter haa half a liter baan shub oo baruura soo faa laakiin 3 liter baad ka shubaysaa ba waan u maleeynaa garan maayo waan eegi waxa ka shubi karayo en dadkeenu way isku oran jireen berigii hore xarago xanuun ma leh een laakiin qofku een marka uu doonayo jirkiisu inuu qurux badnaado mararka qaar kood hawshaas oo dhanba loo maraya marka qallinku dhamaado ee qofku uu suuxdinta ka soo kaco ma tustaan wixii laga jiray may qaar ba kooranaya maalinta dambe markay kacaan waa anesthesia groggy bay haa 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 Just show to them. Well, قيب كلية إنتني. Well, قيب كلية. وين علوستاي؟ أها. تنو إلا at least 3-4 pounds, maybe 5 pounds. وتوحان شرعي. ولا شر رضل بويد دكتور كو. آه. وخذين عكلنا إنتي لك بالغة شرعي هذا. آه. Let's staple please, just so I know that we're good. What's that? Drain. Yeah, we'll put it. Let's cut this first. Let's put it together first. Marka imika. Aha. Staple ban istimali ya. Ina isu imana ya wahanu. Marka intanuna. Wasidan weye wa isu imana isa. Sasa isu imana isa. Bag. marka imiga inta kala jaraya marka hore in yar baan isku dhajiya kana jaraya in yar baan isku dhajinaya aha dadana waxaan u dhama saaraya dadana waxaan bilaabaya tolideedi waa kan xundhurti eeg xundhurti waa taa aha Soomaaliteed haay marka xundhurta waa inaan dalool halkan u sameeyaa aha aan ka soo saara marka xundhurti baa daran yeelan waa isla meeshii wey waa xundhurta halka hoose ka soo baxdaa halka ka soo dhex baxdaa aha marka dalool baan caloosha sameeynaa halka lafteeda meesha lamid ah ee ku markaas aan dadka xundhurka looga sameeynaa xundhurtan u badde soo kor soo qaaday ku dhijinaya halkeedii bay ku noqonaysa ya marka iminka waa ka iminka eeg dhinacan eeg say tahay waad aragtaa eeg way saystaa dhinac samartay say soo haysta waan isku dhijin waan isku toolaya inta eeg bal waxan wax eeg waa kaase waxa say sidaan u baahnaayeen ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. تنوى قيبتي كلوي قيبتي كلوي سمعت حسوي
يدنا دور رضوي هيا تنا وكوين تي ولا غير اللي حرضوا مركب ما أنتوا كلية كبرنا قلين خلاص سمعنا يو دور يتمر رضوا البا كعيا ها كعيا مركب إيمي كوين عن سكوها بيا هل كان مارته برور تايريو ها ها مركب تنا ويسوع ما نسا مركب let me have scissors let's start cutting marka eeg waxaan Soomaadara sa u taagtaagan waa inaan jarjaraa meel yar baan lifti safumi kimi heeg eeg waxaan Soomaadara halka walla isku simaya marka ha mark wax tan waxa la yiraahdaa waa baruur xun weey waxana wax la parasite dhig bay ka qaadanaysa waxa soo hada marka sidaas marka sa u qabateen baad arkaysa halka daloolay leedahay marka waxa wa jaraysa waxaanu iska jarjaraya halkan كاميرا يمكن دي كان ايجيا دي كان انت بدن ما تعبتو حيس وان سك داي اسك اسك استاغا انت بدن مرمر بان right يمكن ما حان سمينا يا come to this side shall we just go ahead and staple. Hold up, Marcy. One more. Hold up. Merkelan Yarak. Marcy, is this equal? This looks about equal, right? Mm-hmm. Huh? Okay. Yeah, hold on. Let me do this. Let's go and staple. Halka iyo halkaasaan isku toolaya. Halka iyo halkaasaan isku toolaya. Marka halka isku tashid iyo kan. Halkan iyo halkan ma dooni inay kala tagaan. Waayo tension kiyo dhan halkan sara ayaa haysa. Maartay waxay dooni inay saa u kala baxaan. Marka hadaad kan ku dhajisid dun halkan suture halka iyo muruqa isku dhajisid. Halkaas uma dhaqaaqayso. Mid kale aad ku dhajinaysa halka halkan sare iyo halka hoose. taas halka iyo halka isku haynaysa marka way sahlanaanaysa labada kala haynaysa halkaanu pressure weight ma saarmayo inay kala baxaan koos kana ka haya sare ma fahantay marka that's what we're going to do let me have a I need a marking pen
مركاي مكمشي أن مرينا يبان أن سكتولي يي أيان ما كريسنا يا سدا إيو سدا. Let me have the pen. Yep. إمكن قلت دي ويسود دو ده. مركان أنت نسكتولو. وان وريتشين يا. دبادام خشوا بيا برور. ويدمات. وكايمك واقع سمارتي واتا واتموي وادنوي يا في انجليزي حلو قال سوتشر ها ها وادن تدرك وخلا لو تلو لكن تنو سيدنا ما حد ميت ساو دير و ميت ساو كلو سميسن سدا وايو حدون انت انت دين عقلسيد اد ساو سو وريتش سدا دين عنك ها ها هدي بير تاغنت هي سا ما اورن كريس ما فهمت مركا ايمكا وحان كو دجينيا مركا هور مورقا سدا وان سو ساريا تبدأتنا؟ Give me a bobby. Something is bleeding here. How about the gear pan? Okay. Marka the gear coin shoots here. Markiva. So. We're good there? waxaan wax weyn waa light tree waan gubaya marka ka cancer flap cancer aan sa u gelinaya saasan oranaya leeg marka waad aragtaa muruqi iyo flap kan ayaa istul saaran flap baa waxa leeyahay waxan flap baa fingeris lagu yiraahdo haa runtii garan maayo wax Soomaali aan ku oran karay so imiga maxaan sameeyney waxaan sameeyney skin care baan u tarnay iyey baruurti isku jiray halkan flat baan ka dhigay ee belly buttonkii ayaan dib ugu dhajiyay meeshii hundurti marka imika maxaan sameynayaa imika waan masaxayaa waan rogeynaa marka san dadana xagga dambe ku shubeynaa baruurtan alaabta halkan ku jirta Soomaalida taasan ku shubeynaa dhig wuxu leeyahay wax liiraado white count oo infection kala dagaal haa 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 iyey wuxu leeyahay wa hemoglobin oo dhiig aad u baahan tahay oo asaan ka dhiga ta kaloo leey wax liyaada platelets kaasu marka isgoyso oo kale wax dhiig ka joojiya ta kalana waxay leeyihiin inside waa wax inta la leego yaryar inside waxay leeyihiin markuu qofku nabar qaado waxay soo deeniyaan waxyaalo oranaya qaalay soo carara meeshana nabar qaalay soo carara jirko dhan ba halka ku soo wada cararaya مسكيني بروتين كي مركزيكيني وحي ماشي لو قد ويني ها ها مركز كويسو بليتلت وحلي راه ها ها ايا سيجنال بي بحينيا ميل با غودي سو عرارة وي مركزا ماشي لو ايمانيا مركزا مركيبا انفكشن كو حيماني كو انفكشن كلا دقالمي وحا ايمانيا دي جيبا ايمانيا كينيا دي عصب ماشا سا ايماش وبوكستو waxyaalahi kala la keenay meeshii si la isugu habeeyo dib ay u hagaagto marka halkan waxaan ku shubayaa dhigi tiiban ku shubayaa platelet-ki markaasan baruurta ku dhaxtaraya markaasan ku shubayaa xagga dambe maxaa dhacaya marka baruurtaas ayaa markiiba xididada dhiga u imanaya ay sameysmaya haa haa oo PRP-gan kuwan platelets-ka ayaa keenaya waxyaalo meeshii si aan u dhiman waxaan marka waxaas weeye kan wax weeyaan mashiin oxygen-ka jirkaaga xoog u galiya marka oxygen-ka jirka caadiga marka aad neefsato waa 21% hawada waatay marka kale wuxuu ka dhigayaa 100 buu ka dhigaya from 21 to 100 marka it increases it significantly marka soo eega marka maxaa la sameynaya halkaas aad galeysa way waan kugu xirayaa kuwan waa kuwan zipperski way kanaan xiraya haa dabada tana waxaan gelinaya kan saasoo shaqeynaya waatay kan ayaa oxygen ka sameynaya halkaas uu gelinaya qofku xiran yahay hawo ka soo bixmayso kan waad kaanaya dhagaxo kale u noqonaya maxay u taraysa marka dr. Mustafa waxay sameynaysa qofkii aan qalay ayaa degdeg buu bogsanaya oxygen aad u furbadan ba meeshii nabarka ahaydan gooyay galeysa daba tara marka suu jirku degdeg meeshii uu way bogsanaysa qofkii aad buu bogsada xoog baa loo isticmaalaa dadka wounds-ka qabeen nabarrada isbitaaladan waa la isticmaalaa marka laakiin waxaan u isticmaalaa dadkan u sameeyo liposuction-ka dadkan u sameeyo wax leh tummy tuck abdominoplasty and alosha charwa qalidayn maanta
ناسها anything وحي دوتو إن ده هذا كان كقلا ونصمة مركان تيل كتشري يقف كل كان وح كتشري ساعات مركان وح كتشري ساعات وح usually إلا ويك يبدأ وح كحرنت هاي قلدة قلد وين هديت وحنون يا مرمر لب ويكاله ومالك است ومالك است ساعات بكتشري ها مركان آد بعد دقدق بيقبك سدان نبرهذي مركي ويسك بكسنية نيف فهمتي مركان سو إيج هار كان أدو حويان كانوا وشرعوي و و و و هاي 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 مركا this is what looks like قفكو هالكاسو سكفر السنية ماشا سوحوية كرسي شرايط كيسو سكفر السنية تلفوني دي سكو شاكي السنية فيديو بسك داواني وحبا ما دريم ايو هالكاسو فرسنية قفكو هالكاسو قلية ساسو نقوني that's very nice واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها